السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال هل كريم ورباهيتا حق تقرصهم كسر وادا على حلقة ذي هاي نوي كم ديهم طلقة صاحب كلا سما لا لا يسوق يدوقة قصعة أي توب يا كي من يا سيعوق من نقطة نهرمود كوجور يا سما لا قصة طلقة مصر يا سما ليا و وحي نلشود كحرنتها يبيها دبيعها أي توب يا كسب رغنا taasi oo h haddii ay itoobiya xilatay ku keeni doonaa masiiba aysan weligood ku riyoonin ciidammada itoobiya ayaa si rasmiya ula wareegay garoommada waaweyn ee kuyaal gobolka gedow gaar ahaan magaalooyinka luuq doolow iyo baardheere iswidhen oo mahaajiriinta siinaysa afar iyo soddon kun oo doolaar qofkiibaa si ay dalka uga baxaan qodobadanayanaanka ku soo gudbi doonaa daawadayaal e kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan waxaa soo xoogaysanaya farriimaha aqoonsiga ee loo soo diraya jumhuuriyadda somaalilan iyadoo indhaha caalamka ay si gaara uga soo jeedaan waddankan cusub ee la rajaynayo inuu si rasmiya uga mid noqdo dunida la aqoonsan yahay dalalka saaxiibka la'ah somalilan oo ay ku jiraan kuwa ugu awoodda badan caalamka ayaa muujinaya diyaargarowga xooggan si ay uga mid noqdaan dalalka ugu horreeya ee aqoonsada jamhuuriyadda somaalilan waddamadan danaynaya mustaqbalka somaalilan ayaa keliya sugaya jawaabta ka iman doonta etoobiya ee ku aadan aqoonsiga somalilan taasi oo lagu wado inay dhowaan soo baxdo heshiiska is afgaradka m o yu ga ee u dhexeeya somalilan itoobiya ayaa dhankiisa guur kusoo dhammaaday heshiiskan ayaa dhigaya in itoobiya ay hesho labaatan kilomitr oo badah oo ku taal xeebta somalilan taasi oo isticmaali doonto muddo konto sanaa iyado oo la marayo kiro dhinaca kale somaalilan waxay heshiiskan kaga faa'idaysan doontaa aqoonsi heer caalamiya oo ay ka hesho beesha caalamka gaar ahaan itoobiya oo la filayo inay noqoto waddanka ugu horreeya ee si rasmiya u aqoonsada somalilan waxaa muuqata in heshiiskani uu noqon karo albaabka furaya aqoonsiga caalamiga <laughs> ee somalilan iyadoo xaaladda siyaasadeed ee gobolka ay sare u qaadayso muhiimadda aqoonsiga jamhuuriyadda somaalilan u leeyahay dalalka reergalbeedka iyo kuwa gobolka ayaa indhaha ku hayaa tallaabadan muhiimka ah taasi oo yeelan doonta saamayn ballaadan oo ka dhan ah siyaasadda iyo diblomaasiyadda geeska afrika aqoonsiga somaalilan wuxuu noqon karaa mid horseeda mid horseeda isbeddel weyn oo ku yimaada xidhiidhka diblomaasiyada ee gobolka gaar ahaan marka loo eego xiisadda siyaasadeed iyo murannada ka jira gobolka geeska afrika dalalka masar iyo soomaaliya waxay si weyn ugu tiirsan yihiin biyaha ka soo qulqulaya etoobiya taasi oo xaaladdooda nolosha iyo dhaqaalaha ay si toosa ugu xidhan tahay soomaaliya oo ah dal leh gobollo beeralaya ku dhowaad boqolkiiba biyaha macaan ee webiyada jubba iyo shabeelle waxay ka yimaadaan etoobiya webiyadan ayaa muhiim u ah nolosha beeralayda soomaaliyeed iyo biyaha lacabbo iyadoo haddii so ha si. ay etoobiya cunaqabatayn ku soo rogto biyahaasi ay dhabarjar weyn ku keeni doonto beeralayda iyo nolosha dadweynaha soomaaliya sidoo kale masar waxay si gaara ugu tiirsan tahay biyaha webiga nil oo qayb muhiima ka mid ah biyahaa si ay ka yimaadaan itoobiya gaar ahaan webiga bulunalka biyahani oo muhiim u ah dhammaan nolosha iyo waxsoo saarka dalagga masar muranka biyaha niilka ee u dhexeeya itoobiya iyo masar ayaa muddo dheer ahaa isha loolanka labada dal gaar ahaan mashruuca biyoxidheenka weyn ee itoobiya ee gaadh oo ay masar u aragto mid halis weyna ku ah biyaha ay ka hesho webiga niilka labada dal ee masar iyo soomaaliya waxay ku sugan yihiin xaalad halisa maadaama etoobiya ay tahay iisha ugu weyn ee biyaha noloshooda ay ka helaan etoobiya haddii ay go'aansato inay cunuqabatayn amba ay ka hortarto socodka biyaha waxaa dhacaya khatar weyn oo soo wajahda nolosha dadka iyo dunyada labada dal soomaaliya waxay la kulmi doontaa dhibaatooyin dhanka beeraha waraabka iyo nolosha bulshada ku tiirsan webiyada jubba shabeelle halka masar ay wejihi doonto biyo yari iyo dhibaatooyin dhaqaalaha <laughs> iyo bulshada oo ka yimaadda saamaynta webiga niil marka loo eego xaaladdan xidhiirka itoobiya la leedahay labada dal gaar ahaan dhanka biyaha waxaa noqon karaa mid siyaasadeed oo muhiima si kastaba ahaatee cunuqabatayn ay itoobiya ku qaaddo biyahan waxay sababi karaan dhibaatooyin xooggan oo ku yimaadda labada dal taasoo saamayn ballaadhan ku yeelan karta guud ahaan gobolka waxaana tahay n labada dal inay ilaaliyaan maslaxadda etoobiya halka ay cadaadisa saari lahaayeen ciidamada etoobiya ayaa si rasmiyah ula wareegay garoommada waaweyn ee ku yaal gobolka gadow gaar ahaan magaalooyinka luuq doolow iyo baardheere tallaabadan ayaa la sheegay in loog gol leeyahay in looga hortago iskudaya laguga keeni lahaa ciidamada masaarida kuwaasi oo la doonayo in lagu beddelo ciidamada etoobiya ee fadhigoodu yahay saldhigyada ku yaal dowlad goboleedyada koonfur galbeed jubbaland iyo hirshabeelle hogaamiyaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa muuqday inuu dalalkan u horseedayo dagaallo cusub oo halisa ka dib markii uu xili dhow la sameeyey dowladda masar taas oo ujeedkeedu yahay inay ka faa'idaysato xaaladda siyaasadeed iyo amni ee geeska afrika si ay etoobiya uga hortagto masar oo horeba u lahayd khilaafyada siyaasadeed iyadoo ay biyoxidheenka weynee etoobiya gaar ahaan muranka webiga nin ayaa haatan u aragta soomaaliya meel ay ku xoojin karto saamaynteeda gobolka iyadoo ka faa'idaysanaysa xaaladda gudaha ee soomaaliya itoobiya oo ka mid a ciidamada ugu waaweynee oo taageeraa howlgallada nabad ilaalinta soomaaliya ayaa tallabadan ee ku muujinaysa awooddeeda iyo qorshayaasheeda ku aadan inay ilaaliso danaheeda gobolka iyadoo si gaara uga hortegaysa faragelinta masara ay ku haysa soomaaliya xiisadda siyaasadeed ee gobolka ayaa sii kordhaaya waxaana muuqataa in khilaafka itoobiya iyo masar uu haatan soo galay soomaaliya taasi oo keeni karta xaalad dagaal oo ka sii daraysa amniga gobolka arrintan waxay sii xoojinaysaa walaaca ku saabsan siyaasadda dawladda soomaaliya iyadoo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud lagu eedeeyey inuu dalkaas soomaaliya ku soo jiidayo loolan u dhaxeeyo dalal shisheeye oo dunahooda gaar kaa ka raadinaya gudaha soomaaliya taasi oo khatari gelin karta xasiloonida guud ee soomaaliya swidhen ayaa qorshaynaysa inay kordhiso ay gaadhsiiso ilaa afar iyo soddon kun oo doolar lacagta la siinaya dadka soogalootiga ah si ay uga tagaan dalkaasi gabbaadka u noqday dadka ka soo cararaya dagaalada iyo caburinta sida ay sheegtay khamiistii dalka skandanefiyeenka ah ayaa muddo tobannaan sanaha la arkayay inuu yahay mid ku sarreeya binaadatinimada oogarotiga ayaa iskood uga laabanaya dalalka ay ka yimaadeen laga bilaabo labada kunylaatanka waxay xaq u yeelanayaan inay helaan ilaa saddex boqol iyo konton kun oo koroon oo iswirana oo u dhiganta afar iyo soddon kun oo doolar sida ay shi jinaid ku sheegtay dowladda kooxaa hawdooda mahaajiriinta ayaa si deg degah looga helin felcel ku aadan go'aanka dawladda daawadayaal warar iyo xoga waxaa wakhtigan idiin haydnay intana ay ku eg yihiin waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo ku xidhnaanta xoogta qarsoo